waxaad hoos uga dhacday darajadii binaadamtinimada oo waxaad ku biirtay darajadii xawayaanka. Hanku waxa hanka la yiraahday in uu yahay halbeegga lagu cabiro ruuxa hibadiisa. Haddii aad markaa doonayso masaafada aad durugsanaa nolosha gaari karto inaad ogaato halka ay ku gabagaboonayso natiijada noloshaadu inaad sii daalacto haddaad doonayso, isweydii hankaagu maxaa uu yahay? Hankaagu maxaa uu yahay? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, salluu calaa alxabiib, waa kii inoo sheegay xadiiskii ahaa wacalaa niyaatikum tursaquun. Bini'aadamka sidiisaba ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu wax ku siiyaa, ku abaalmariyaa, oo ay natiijooyinka ay helayaan ku mutaystaan waxa ay niyadda ku hayaan ama aragtida ay mustaqbalka ka leeyihiin. What's your vision marka? Su'aasha halkaa ku taagan waxa weeye, ii sheeg visionkaaga. Aragtida aad mustaqbalka ka leedahay maxay tahay? Waxaad doonaysaa inaad u noolaato sida xawayaanka? Xawayaanku talo siduu u nooliyay, waxbuu cunaa, waxbuu cabaa, una tarmaayo, uu shahwoodaa, intaas bay noloshiisu ku soo ururtaa. Haddii aad adiguna sidaa u fikirto oo aad ka fikirto wixii aad cuni lahayd, aad ka fikirto wixii aad cabi lahayd, sidoo kalena aad ka fikirto meeshii aad ku shahwo bixi lahayd, waxa aad hoos uga dhacday darajadii bini'aadamtinimada oo waxa aad ku biirtay darajadii xawayaanka. Bini'aadamku waxa uu bini'aadam ku yahay. Walaqad karamnaa bani aadam, marka uu ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa inoogu sheegayo aynu ku mutaysanay, waa hanka weey, waa qalbiga iyo cindiga iyo niyadda iyo aragtida dheer aynu mustaqbalka ka leenahay weey. Marka what's your vision? Mowduuca aan doonayo markaa inaan laba saddex qodob ka taabtaa waxa uu yahay vision, aragti dheerida, inuu qofku yeesho hami iyo aragti durugsan nolosha iyo nolosha tan ka dambeysa, nolosha aakhiraa. Iska raali hada jawiga aan yar saamaxayn, waan iska jeclaan lahaa inaan socsocdo si uu energigaygu intan uu iga sii bato. Waxaa jiray nin odaya, subax walba gurigiisa ayaa uu kasoo bixi jiray, bal hadda qisada aad u dhigo. Subax walba wuxuu ku noolaa wadamada reer galbeedka, subax walba gurigiisa ayaa uu kasoo bixi jiray isagoo oo suud ku taagan, taygu uu giijisan yahay, oo joof iyo jawharad iyo joog iyo jamaal leh ayuu subaxii gurigiisa kasoo bixi jiray. Tareen buu raaci jiray, tareenkaa muddo saacad uu la sii socon jiray, kadibna meeshii uu socday marka uu joogo ayuu ka degi jiray. 8 saac buu ka shaqayn jiray meeshaas, kadibna tareenka ayaa uu dib u soo qaadan jiray isaga oo sidiisi lamid a suurkiisii ku taagan, oo aada u malaynaysa inuu kasoo rabaxay xafiis aanu ACguba ka demin. Muddo markii laga joogo ayaa gabadhba tareenka la raaci jirtay baa damacday ninkan hadh iyo habeen carafta kasoo uraysa iyo suurka uu ku taagan yahay iyo labiskiisan, waxaan waxa ka dambeeya bal inay ogaato faduulnimada noocaasa gasha. Kadibna su-aal ba weydiisa, waxay ku tiri what did you do for living, maxaad qabataa, yacni maxaad ka shaqaysaa si aad u noolaato, maxaa kuu saamaxay inaad sidan oo dhan hadh iyo habeen aad u xaragooto, waxaan oo labisa uu kaa muuqdo maalin walbana aynu tareenkan ku kulanno saacadda noocaas iyo saacadda noocaas. Wuxuu ku yidhi waxaan ka shaqeeyaa meel qashinka laga guro, meel qashinka laga guro. Subixii tareenka markuu soo raaco saacad buu la socdaa tareenkuu ka degaa, shaqadiisu waxa weeye waa qashin guris weye ninkan, qashinku wuu xaaqaa, shirkad qashinka gurtu wuu shaqeeyaa. Shaqadiisa marka uu dhammaysto wuxuu galaa xamaamka, uu soo carfiyaa, uu soo maydhaa, uu soo nidaamiyaa, suurkiisu isku soo taagaa, kamaba qasna, waa laandheero banaadegi, tareenkiisu dib u soo raacaa. Ka faa'iidaysa qiimo dhimista rasiifarka asal, ku shuba $12 oo ah qiimaha 2 bilood, rasiifarkuna waa bilaash. Qiimo dhimistan waxa ay soconaysaa ilaa 6 bisha February ee sanadka 2023.